waa inaad kobcisaa dareenkiisa iyo caatifadiisa, waa inaad kobcisaa. hore waxaynu usoo sheegnay markaynu ka hadlaynay sifooyinka looga baahanyay qofka hogaamiyaha ah, waxaan ihi waa inuu geesi noqdaa, waa inuu naftiisa xakamayn karaa, waa inuu dulqaad leeyahay, waa inuu sabr leeyahay, waa inuu degan yahay. intaaba waanu ku soo sheegnay sifooyinka noocaasa sidee loo heli karaa. waxaa la heli karaa daawade, markaad qofkan aad dhashay markuu yar yahay, marka aad ku soo barbaariso sifooyinka noocaasa, markaad ku soo barbaariso ayaa imanaysaa qofkii runtii inuu noqdo markuu weynaado qof muxuu ahay geesiya oo degan oo sabr leh. sidee baa arrintaasi suurtagal u noqon kartaa ama maxaa lagu gaadhi karaa? kow, daawada waxa lagu gaadhayaa oo qodobka koowaad uu yahay, waa inaad qofkii aad dhashay waa inaad runtii siisaa xanaanayn, waa inaad siisaa jacayl, waa inaad siisaa, waa inaad runtii soo dhaweysaa, waa inuu dareen hooyo iyo mid aabbanimo uu kaa dareema. qodobadaasi waxaa la tilmaamaa inay yihiin qodobada ugu muhiimsan marka laga sheekeynayo korinta ubadka. oo qofkii yaraa hadduu hooyadii ka helo ama aabihii uu ka helo xanaanin wanaagsan iyo kalgacal iyo jacayl iyo soo dhaweyn hadduu dareemo, run ahaantii qofkaasi wuxuu noqonayaa qof muxamadku weynaadana aan cuqdad badan aanay ku jirin, bal bulshada runtii wax la qabsada. laakiinse qofku markuu yar yahay hadduu xanaanaynta iyo kalgacalka iyo runtii soo dhaweynta hadduu waayo, wax laga yaa markuu weynaado inuu noqdo isaguna qof dadka necab, qof aan dadka soo dhaweynin, qof cuqdad badan inuu noqdaa dhici karta. marka qodobkaasi waa muhiim. qodobka waxaa ku raacaya qofka yaraa waa inuu dareemaa markuu guriga joogo, markuu aabihii hooyadii la joogo, inuu aamin yahay oo wax dhib aanay ku dhacaan oo aanay runtii baqasho jirin, waa inuu dareemaa. daawada marka aynu leenahay qofka yar waa in la kobciyaa dareenkiisa iyo caatifadiisa, waxaynu la jeednaa in laga ilaaliyo baqdinta, laga ilaaliyo naxdinta, laga ilaaliyo hadduu cadhoodo la dejiyo. arrimaha noocaasa dareenka qofka taabanaya qof markuu yar yahay waa in qofkii waalidka ahaa horuntii si fiican ula dhaqma. taasina maxay ku iman kartaa? adigoo xanaanin aad u wanaagsan iyo kalgacal qofkii yaraa siiya. dabada qodobkan waxaa raacaya qofku markuu yar yahay waa inaad ku abuurtaa kalsooni, waa inaad ku abuurtaa kalsoonidu waa qodob aad u muhiim ah. markuu yar yahay haddaanad ku abuurina, markuu weynaado wuxuu noqonaya qof aan isku kalsoonayn. inagoona waxaanu ka soo sheekeynay markaynu sheegaynay hogaamiyaha sifooyinka looga baahan yahay hogaamiyaha, waxaanu waanu isku kalsoon yahay. kalsoonida maxay ku iman kartaa? waxay ku iman kartaa qofku markuu yar yahay lagu abuuro. oo sidaa loogu abuurayaa? waxaa loogu abuurayaa in laga ilaaliyo, in la caayo. oo qofkii waalidka ah ubadka dhalay, haddii isagii kelimaad aad runtii aad adag, kelimaad aad u liita, kelimaad cay ah oo qofkii hudhalay uu ku leeyahay, qofkiisi yaraa uu ku leeyahay, oo isagu ku leeyahay saaqid baatay, waxba garan maysid, muxuu ahaayay iyo kelimaad la mid a, qofkii yaraa maxaa ku dhacaya? qofkii yaraa waxaa ku dhacaya kelimaadkaasi runtii inay hoos u dhigaan. bale waxaa la idhaahdaa kelimaadka noocaasi dhibtay u geystaan qofka yar u geystaan, uma geysato usho iyo dilku uma geystaan. sababtu waa maxay? kelimaadkaasi maskaxda qofka yar bay ku dhacayaan. wuxuu isdareemayaa inuu liito, inuu saaqid yahay, inuu dadka ka hooseeyo. markaa daawada maxaa laga rabaa haddii aad waalid tahay oo aad rabto qofkii aad dhashay mustaqbal inuu yeesho, inaad ku abuurto kelmadaha tilmaamaya kalsoonida, inaad ku abuurto inuu wax qabsan, inuu wanaagsan yahay, kelimad fiican aad ku tiraahdo oo dhiiri geliso oo ammaanto. intaasiba waa kelmaadka tilmaamaya qofkii yara kalsooni inuu helo oo nolosha aadha ula janqaado. qodobkaa daawada waxa raacaya qofku markuu yar yahay dareenkiisu marbuu kici karaa, marbuu cadhoon karaa, marbuu naxayaa, marbuu murgoonayaa, intaasi waa iman karaa. maxaa lagaa rabaa? waxaa lagaa rabaa inaad ka sii dayso, inaad ka dhegaysato, inuu dareenkiisa cabbiro oo isagoo cidna ka baqanayn inuu sheego wuxuu ka cadhoonayo, wuxuu ka baqanaya inuu sheego, inaad ka dhegaysato. waxaa laga yaabaa isagoo cadhoonaya haddaad u timaado ood weydiiso sababtu u cadhoonayo, markuu kuu sheego waxaa laga yaabaa inuu isga degaba. laakiinse haddaad ku caburiso oo cadhadii aad ku caburiso oo naxdintii aad ku caburiso oo dareenkiisii oo dhan had caburiso, qofkaasi runtii markuu weynaado waxaa laga yaabaa sifooyin aan wanaagsanayn inuu la soo baxa laga yaabaa. dabada qodobkan waxaa raacaya waa qodobkan ku jiraa waxa weeye waa qodobkay ka sheekeynayeen qofkii aad dhashay inaad dareenkiisa aad kubciso iyo caatifadiisa ka sheekeynanaya si uu hogaamiye mustaqbalka u noqday. waxaa qodobkaa raacaya daawada waa inaad ka ilaalisaa cadaalad darrada. ubadkaaga cadaalad waa inaad u samaysaa. waa inaanad midna aanad wax badan siinin, midna aanad wax yar siinin. waa inaad si cadaalada xanaanadaada iyo kalgacalkaaga iyo waxsiintaada iyo wax walba oo runtii ay wada leeyihiinba waa inaad si cadaalada runtii aad ugu maamusha ood u siisaa. haddii mid ka mida uu dareemo cadaalad darro oo sidaa uu ku weynaado, aakhirka waxaa gelaysa cuqdad baa gelaysa. sidaa daraaddeed waa laga ilaaliyaa cadaalad darrada. daawada qodobkan waxaa raacaya oo si qodob aad u muhiim ah
وحوين مكا أذرها تقوض أفكي عدا شئنا ديرين كيسا هكاجسو عاطفتي سيكال كعال كيسا هكاجسو وحلو بهاي هيدا وذن إن أذيغ إيو قفكي كلا كل وذاقا ينرشو أيضا نسكو لح قبصن قفكي يرى دحديس وأنو هذا الكيني مقلن وأنو عايديني آنو مقلن سببتوها محي أنت قف في يرى إيه دأدي سيرى ومقله هو يدي أبيه أو إسحيستا أو إسعايا يا أو إستحق لنا أو إستحترامين إسمنا تاسكو إنانيا آخر كان وحن نقول يا قفنا عاصة أو رنتي نولشي سنا هنقطن الآن هذا في عنان